salaan kadib anigoo ah maayirka xilka wareejinaya magacaygu Xuseen Ilaya aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta farxad aan la koobi karin oo wajiyo badan leh oo aan koob iyo laba lagu soo koobin baan qabaa maanta alxamdulillaah farxadaasi dabadeedna waxaan halkan ku soo leeyahay soo dhawaada leeyahay walaalkay maayirka cusub ee aan ku wareejinayo iyo madaxda kale ee halkan joogta idaylana waxaan leeyahay inaad iyo shaqaalayba inaan waxaan codsanayaa inaad innagu sunno la shaqaysaan aniguna wax walba u dhammaadaa waqti buu leeyahay Jamaal Cabdinaasir baa bari uu bukoo sigaarkan aad baa ka sarbula war sigaarka iska daabalay waa dhiman sigaarkan aad buu jeclaa wuxuu u yimid maamul soo qabtay wuxuu yimid la yaa mootu bi safe yaa mootu bi gheer safe kulli xilku ma dhammaaday wuxuu baa dhameeyay kul qofku dhintana kul bedelaba kul isagu ka tagaba u dhamaada anigu aad baan ugu faraxsanahay maanta farxadeedana ma soo koobi karo waxaan ku sheegay ma garay inuu ku wadnaasantiin waxaan leenahay maayirka cusub iyo ku xigeenkiisana soo dhawaada wada saabkoo dhinacayga fadhiya waxaan leenahay waad maasantii iyo ku xigeenkiina madaxda laamaha halkan jooga waxaan leenahay iniga cusayn la shaqaysaan farxadda koobaad ee qaba waxay tahay caadiyan sida ka dhacda dalkeenna maayir markuu xil wareejinayo wuxuu wareejiyaa deyman boqolaal ka badan mushaar shaqaalaha kamid tahay anigu saaga waxaan ku faraxsanahay wax deyn ah oo wareejinaya ma jirto aba yaraade waxaana sheegayaa inaan lacag noo taalo kala duwan oo dollar iyo shilin bale waan ku faraxsanahay laakiin waxaad odhanaysiin dogon dayna ilaa loo hadhu marka lacag buu sheegayaa isagoo marinuu ku tagay lay odhan anu soo ku faraxsanahay waxaa ii yaal noo yaala daabka daabshiil baanka daabshiil lacag adag 13,450 dollar bay noo taala baanka waxaana leh waa adeegii dadweynaha anu malihi kood dambe soo socna male waxaa kaloo yaala baankeenan anuna ku direyn lacagaha dibadda inaga yaala ee qasnada iyo goobaha ku direyn waxay noo yaala 700,000 oo shilinka Soomaaliland waxa noogu yaala qasnada baanka taas waa farxadda aad aan ugu faraxsan inaan oo deyn wareejin oo lacag wareejin alxamdulillaah waana ku faraxsanahay waxaan wareejinay wuxuu noqonayaa hanti la taaban karo iyo hanti shaqaynaysa sida shaqaala lacagta maamulka qorshayaasha waxa ay halkan kuma soo koobi karo halkan waxaan ku soo koobayaa oo kaliya tii waa xil wareejin iyo gudoon buu maanta yahay farxadda laba waxay tahay dadkiina oo iqiraya wax qabad alxamdulillaah hadii la iqirayo qiyaamaha la iqiray alxamdulillaah waxayna ahayd hanti aan leahay ma inaan hanti dadweyne ahayd ilaahay hadduu iga asturay waan ku faraxsanahay xil weyna uga dhaadhac waan ku faraxsanahay waxaan kaloo doonayaa inaan nigu bishaareeyo hantida maalinta aanu xilka la wareegay sacadka ayaan badayaa maanta anu maalinta la wareegay iyo maanta waxaan xilka hayaa 4 sano iyo 7 bilood maalinta xilka la wareegay waxaan la wareegay la wareejiyay hanti xaruntan ninka ka maragay si uu ekayd beeku waxba ka sheekeyn maayo wax qabadka dareefyada tuulo ilaa tuuro waa cadceed sacab lagu maqarsho waa taa muuqata iyadoo sanada gaadiid waxa lagu wareejiyay gaari cadlan iyo mid shaqeynaya gaarigii shaqeynaya maalinta waa la gubay socod baan ku shaqeeyay lugayn baan ku shaqeeyay tunqaad baan ku shaqeeyay maantana waxa u taala hanti 8 gaari ah dawladda hoose saddex laan kuriisan xaajad bikaaba saddex shirgo adeega bisha lagu qabay oo nadaafada ogtiin min low iyo cadde ilaa seel qashinkii yaala maanta sida looga taqaluso aad ogtiin gaadiidkaas hal cagaf cagaf oo badowsara todobada iyo mid cadlo fadhiya 8 day waa hantida ay dawladda hoose leedahay ee lagu fuliyo adeega dadweynaha waxaan kaloo tilmaamayaa sanadkan aan ku jiro oo isdul taageena 2017ka waxaa ka socda degmadeenan 7 mashruuc 7 mashruuc marka la isku geeyo lacagtood waxay noqonayaan 309,932 oo dollar bal dhiga u yeesha 309,932 oo dollar bay 7 mashruuc joogaan kuwa ugu
muhiimsanaa waa kuwa hadda ka soconaya degmadeenna oo magaalada Sheelac inta galay dibadda ka socda. Lacagta intaa leeg afar mashruuc boqolkiiba afartan baa baxay. Boqolkiiba afartan baa baxay. Laba mashruuca boqolkiiba konton baa baxay. Lix ma tahay midna uu dhammaaday la wareegi uma sugayaa isagu. Alxamdulilah ilaah baa mahadle. Saddexda mashruuc ee magaaladeena ka socda waa saddexdii ugu muhiimsanaa qorshahayga, uguna qurux badnaa, uguna qiimo badnaa. Dadweyne waxaan ka codsanayaa sidii qorshuhu ahaa inay u socoto, golaha waxaan ka codsanayaa sidii inay ku daba joogaan fulintiisa, yacni hantida iyo sida u qoraya shuruucdu iyo kuwaalitigeeda inay sidii ugu daba joogaan. Laba kilomitir oo layda soo lara oo magaalada dhexeeda oo wadadan wadnaha magaalo ah min darf ilaa dhakhtarka u taala, inta ka dhimana meelaha muhiimka loo leexiyo, laba kilomitir oo pipeline ah oo biyaha loo dhigaya magaalada dhexeeda sida biyaha loogu qaabiya baa ka mid ah. Qaybta saddexaadna mashruuca saddexaadna wuxuu yahay hool weyn, waa ka maanta ina qaadi karaan hoolkani. Hoolkan waxaan u reebi doonaa qorshe waxaa inaa loo bedelo xafiiso hool weyn oo qaada 800 oo qof iyo wax ka badanna. Alaabtiisa way taalaa, dhowaan baa la jeexi doonaa. Mashaariicdaana waa kuwa sanadkan socda oo aan aad ugu faraxsanahay inay hirgalaan boqolkiiba konton ama afartan, iyaguna way socdaan. Waanan aad iyo aad baan ugu shaqeeyay, ugu faraxsanahay. Waa farxaddayda labaad, saddexaad, afraad bay ka mid tahay. Waxaan kaloo ii farxada maanta xaruntan aan ku shaqeynayna shaqaalaha jooga, intaan joogay afartaasna waxaa ku beeray 800 qof oo nocyo kala duwan, min dhul wanaajiye, saraakiil, ilaaliye, nadaafadda kuwa u qaybsan iyo macyo kala duwan. Lamaana qariibu karo 800 halkan kula wareegay 28 waa la wareegay. Intaas oon ugu talagalay structureka dowladda hoosaala ku sawiran oo la buuxinayo darteed siduu maamul hufan u gaaray adeeg hufan dadweyne. Oo waxaa ka mid ah qalabta sanitation-ka shaqeysa ama ilaalisa, anu laba gabdhood xarfahan kula wareegay xarunta ka shaqeysa. Maantana waa 18 qof, min Lowi Cadde, Togoshi, Seyla, Cabdilqaadir, tulo badan bay kala joogaan. Intaana waa wax farxada. Waxaan kaloo ku faraxsanahay shaqaalahan wareejinaya iyo maamul dhisan oo habaysan oo aqoontoodii kabaasidkoodu sarraysan wareejinaya. Shaqaalahaasi aan leeyahay waxay u joogaan heer jaamacadeed iyo heer secondary buu isugu jiraan, waxayna qaateen aqoon kororsi capacity building badan oo ku sameeyay siday u qaban karaan hawshooda. Waan ku faraxsanahay boqolkiiba boqol halkeedii bay taalaa. Maanta gadoolo kama muuqanayo xafiisaha dowladda hoose. Waxaan kaloo la wareegay oo maanta la wareegay hal typewriter oo la waxda u gara gaw. Maanta 18 computer photocopy leh, scanki leh, iyo qaar weliba kaydaan noo yaalla. Maanta alxamdulilah xafiis walba si habaysan buu qaybsansan yahay, xafiis walba wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay. Isku xidhka dowladda hoose connection kule waxay leedahay xafiis walba code number bay leedahay. Xafiiskeygu waxaa 101, ku-xigeenku waxaa 102. ilaa inta laga gaaro dafaatiirtooda, nidaamkooda wax aad u habaysan baheed. Habaynta xafiiska iyo nidaamka iyo qorsheynta horumarkuna ku jira iyo daacadnimo. Intaa haddii loo helo horumarku halkiisu tegaya, haddii loo waayo intaasina dib u dhacaya. Waxaan codsanayaa dadweynaheena aniga oo hadalku inta badan oo intaana ahaanin oon guddoomiyaha wax badan isku wareejin doono, kuwa hoose, kuwa u baahan tilmaan, kuwa talo iyo mashruucyo meel noo socday oo dad badani ayaan isku xidhnayn oo wadaagaynay sida ay u socon lahaayeen, iyada gaaran ka dhiganayno. Maanta wuxuu ahaa guddoon iyo wareejin. Waxaan ka codsanayaa haddaba dadkii la soo shaqeynayay muddada 4 inay shaqada halkii ka kordhiyaan, inay dib u dhigin shaqada. Ayaga saaka waa shirnay kana mar waxaan ku siiyay inay shaqada kordhiyaan, waxba ka dhimin. Wixii u yaala shuruucna siiso loo wado. Shaqaalaha nidaam iyo rugo fiican baa u yaalla, faylal gaar ay leeyihiin, shaqaal waqti maadeele waqti leera waxay leeyihiin, way kala sareen, siday u kala hufan yihiin. Maayarka waxaan u sheegayaa inaan gaarna kugu sheegi jiro siday u kala mudan yihiin iyo siday u kala adicsan yihiin. Wax la qariyo maaha, wareejinteenna ka mid noqon doontaa. Waxaanan ku faraxsanahay maanta oo intaas ku timaadeen xilwareejinta
أنا وأنا فرحان كمان نحب تطبع عروضة أنا معلومات أد ما والله فرحان فرح هيك لو يا حلي صارنا يا قد على عهد كلك وها ميد واجب وأنا ودش إسك صاري وأم مريض ومن درف إلى درف أنت الدقمد حل كذي صارنا وحقبت كذا نسيب كذا سنو عدالة لو قرسيني وين تاو حكم رجع لو يعد إلى حريرة وحقبتك بري إلى قلبت ولو الب قرش الله سميه قرصت حيسة مشروع ده ما قال لي حيسة يكون ما أنت وحي أجيهن دوينها قابة كل حساب ثمان يلاهين مشروع إيه بلان كي أصلا ما يصير سجل مشروع على نوش يكتي أفر بان هيا معايا على أفر بان هري بلي فالله وحن لنا هيا كنا دتك إنا ولا شقيان ما مول كدم بيا ما يرجع سعد داهر وجميع كي يحوجياسي غور حوجياسي وجا هي قوة كليبة إنك كتير إنك كليبة ومدنية إنه دلك إنه إلى عليه قرن نما يكمل قطع مواطن نما يكمل قطع وهالك اللي سوق عليه وهالك اللي ندوق عليه سواء غير كيسان وشوال بس أنا ضل وأنا جيس كأول دقيقة هي دي ذي ما تاو إنك عايم مرجع إنا لين وحاي مجرو واكا صدق هي طوانكي أفر هي طوانكي وعقب صومي سنة هي طوانكي وعقب صومي ليه هي طوانكي وعقب صومي إذا إذا بلوسني تاو حتى ورال جلين تددوينها يلا حساب تنكفرن كل كي أركان بعد بين اسمية فحنا لا ولا ليال وحي هذا الكلام كسو جوبين يا ما أنت أنا وحيل كي ورجينا ما كفر أحسن عي ضدك جوا عن له الدقمليون إيربان عبلنا أبتوا على سعدات بعد ما توصل درمان ما تمسين درمان تريد دع دعاء إنك هاتو أولو اللي جيب بودان ما لين تقعد ويدان ما لين توحن هجاج كله نور بروح دانا يا وأنت سعو تمايا سعدوا قدامين وقول كارك تو كوكر بس ترك عليه كنت سويت هوي هي قاف في السم لا بد هدي لك وأنا عيب أخوت هالوجو هي كانوا حلينا مدح دين هذا دون أي سائنا وطينا أول أدت كوير بسان وطينا قن مايا مدح دوا مدح قرن دار بعد قد عادي إيران بي قبان حل باسارن هذه هي ودت كدق ملا دو ويل مدول بحل بكس إلى رنتيسة عفمات ك وحبر الشلا ودت بيها ينعيد ذكر ذكر الدنيا مركب ولا ليال هنسك دافنه وحن دوني قد دملا إن ترجلين هنسكون راعنه وقبض كلا تابنكرو يا كا وحاول من يقع السنة يا دذويني ودك ماذا سيلعه عصور ما بحسن وتقول يا دكتي عصور تبحية بحية قارانكا هرمر كلا وقمنا يو انت الجوجي صدح مواد بكرة ده يطلع قاران ونقل ويلانو قطع نقل سعنا قطعنا تقولي سياسة تري بهد ويس بابا يسالم كانوا ملاينه وحبي بحس هبا عبلاس طول اليوم حبا هنا واحد يروح يقول مرتين ما ورديس لا بلاك ونا خد رسانين هاد ما نفر حسن هاي فرشان يكون يجري وانا قال أنا وانا صعدا بقول كي بقول الله بحد ده جماعتي فقادن قبل يري وريم سيش كده اللي فرير ماله هنا لا يكون دراني يواري تضوا كوني صلاة بقول ما بحاجة هنا وغبتين وانا كفر حسن انت عمر كلا غير هيبو وح كونتريبيوشن بحية مجرو وار كونتريبيوشن كل واتن دولار حبون نقولنا يا بقول كل حبون نقولنا يا هو عالم على وغبته كان وجاد وأنا ماسنتين أت بنروف رحسن هاي فهاي حلو رجيم تمان تا قدومي إيش ركع وسوب دور دقمة هنا سيلة وآب وبعد تكين ودل بحين أنت ير إلي هنا شجعنا فعليك هذا لكن الله صعون واسكالو فرمة كعكتي يا مامل يا حب يا نظام سن أو أدو بحماه تبغول كبغول بكات كيا إن هالك وستن كور الجين هي حلك أنا واكن يجي قدون الله نقول حلك رو صلاة بطر الله كوه حلك رو حلك هو حول بلن أنا مجا مجري ما لا تسيع أسيس ما وحوك سعب وغدا سعوا النوض بينا النوض بينا أنا مجا مجري أنت بنا مرداد ويقو يارين وحيقو يارين نحوي هذا الميل كتا يغنو الدقمة دي نن عبانا إياه مشروع كلاب برقاري دخلي هو يرى وحين كان مكانك ما جمت جميل المشي نكو سلام يا سود ولا إنه كل واحد لما هو سلام يا قدوم يا قبلك قدوم يا خيانك ما يك عليك يا حسين إذا بخدلة ما يك هرة هاي ده أنا بتجلي ده دمان ده دويرها كسو قريب قلي برد شرف ده دمان كون بيرف كون يمدي كون يمدي قدوم يا دمان حريرت حقيا دولة دوسة دمان حريرت دمان وحدكم سلام يا سلام تسلمكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
runtii xuseen aniga hadee in badan buu abahay buu ahaa wuxuu ahaa aniga cashuur qaadan ahaa agaasime cashuuruu ahaa hore 20 sano waa ka soo gudubnay waxaan isugu nibidnay walidii deegaankaan isugu nibidnay walidii deegaankaan maayir xigeen baan u noqday maayir xigeen baan u noqday runtii si fiican daa ayuu gacanta yahay si fiican buu wax u tilmaamayay si fiican buu wax ugu sheegayay de waan ugu mahadcelinayaa maanta runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa oo ku maadsan yahay Xuseen intaa uu sheegay kulli waxaan ballan qaadayaa halka maanta ay taagan tahay Xuseen Gaarsiin aan ka sii ballan aan ka sii qaadan ugu hadii Ilaahay ga taasan ballan qaadayaa hadii Ilaahay waxaan ballan waxa kale ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono hay'adaha amniga dhamaan inaan la shaqayn doono waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono gobolka dhamaan inaan la shaqayn doono waxaan la shaqayn waxaan ku ballan qaadayaa dhamaan hay'adaha gobolka degan sida maaliyadda ganacsiga kaloomaysiga iyo wixii kale dhanba inaan la shaqayn doono taasan ballan qaadayaa hadii Ilaahay ilaah in runtii Xuseen di anagu waxaan isku yar qabanay uun muxuu ahaayay xilkan kursigan ama xilku ma isku yar qabanay wax xumaana iyo wax dhibaato ah oo na dhex marto horeen ma jirin jirina mayso waana odaygaygii uuna ahaanaya waana odaygii golaha deegaanka halkan jooga weeyaa waxa weeye Xuseen di hadaan isqabanay waxa xaq aan lumbay ka dhacday Xuseen anagu waan tanaasulay hawshana way naga dhamaatay waana iska qaadnay golahayga deegaanka inteedii saysay waana soo dareeray taa ay ka dhacday ma gana hadana inuu san u dhacdo alxamdulillaah rabbil caalamiin saalay soo dhacday aanu magarayno waxa way sadacday de way dhacday waana alxamdulillaah rabbil caalamiin waan ku mahadcelinayaa Xuseen waan soo dhaweynayaa xil warajinta ugu horeeyay aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waan ballan qaaday mar labaad Xuseen inuu noqdo odaygii golahan inuu noqdo odayga aniga odayga abahay inuu noqdo diyaar baan u ahay waan ku soo dhaweynayaa kana tagi maayo waan la yeelay la tashi baan la yeelanayaa inuu tilmaamo diyaar u ahay inuu wax ii sheegan diyaar u ahay in halkay wax marayeen taabsiyo ila halkaas ay wax saayeen baan diyaar u ahay in ka xun awi tilmaamo kaas waa sidaa iyo ka warasay ka tilmaamo diyaar u ahay wax walba diyaar baan ugu adeeyay Xuseen ila baxadle waan salaamati wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aan salaanta kadib aan xafladan maanta ah oo xil wareejin ah aan kulli wax farabadan deemo oranayno wax xil wareejin xilku ma wareejinayna aan in yar oo dardaarana un baan oranayaa dhamaan shaqaalaha isduwayaasha xilbanaadayda aan waxa weeyaan aan tariyayaasha ciidamada aan waxan imaga in yar ba carabka lagu dhuftay wax dhacay ma ahayn shaqo toosin un bay ahayd oo wax kale meesha may oolin nin walba si un bay xulo muuqdaan aan daacid walba maamul bay masuul ka tahay oo waxbay gaar u maamusha laakiin waxa muhiim ino ah oo aynu u baahanahay un wada shaqaynta inaynu ilaalno tawfiiqda iyo talada inaynu ilaalno in kala badanbeynta iyo nin walba halka uu joogo lagu tixgeliyo intaas un baa horta muhiim ino ah oo maanta oo dardaaran aan faraya taa in taasi waa taas aan xil wareejintan maanta aanu soo noqdo aan Xuseen Iidle aad buu maasan yahay wax qabadkii uu ino sheegay ballaarnay oo ino faafahiyay aan Saad Mayr Saad waxa weeyaan in ma aha ku cusub aan maanta shaqada dawladda hoose in farabadan buu ku soo dhex jiray in farabadan buu Mayr ku xigeen soo aha in farabadan buu shaqadan ku soo dhex jiray maantana ka filimaayo experience inaanu lahayn waxa weeyaan deenis senior uu noqonaya waxaanu isagana waxa weeyaan mar hadaynu saayna saa ugu baqayn uu sidaa yahay Ilaahay xilka ha ku asturay isagana inaguna waynu garab taaganahay dhamaantina aan la wada shaqeyno.